السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحناها أصل كخلاف كأودهية سوماليوين إيتوبيا وتاريخ صعطة أوسو جرينه ولين صعندون تا وحنا هلكن دور موضوع ويسكو حيجة إذن كسو قد ميدونا أنيقو أوكسو قاتي موضوعا أقويانك سوماليات عبد الساق نوري وباريسكو سميي سويالك إيا تاريخ دا سراع مدقال كأودهية سومالي دا جيسك أفريكا كنول iyo Ethiopia gaar ahaan xadaaradaha Tigreega iyo Amhaarada ku soo dhawaada daawadayaal qaybta koobaad magacaygu waa Maxamed laga soo bilaabo dhamaadkii qarnigii 13aad ilaa qarnigan 22aad ee aynu ku jirno dadka ku dhaqan geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliweynta degta inta u dhaxaysa gacanka cadan waa heebta Djibouti ilaa iyo webiga Tana ee Kenya iyo dadka asal ahaan deegaankoodu yahay ee dhulka sare ee murtafaadka ah ee Ethiopia wa amhaarada iyo Tigreega labadaas qowmiyadood iyo Soomaalida dhulka baaxadda leh ku nool waxa soo maray khilaafaad marba heer soo taagna durufaha isbedbedelay ee caalamkuna ay gacan xoogan kula hayeen hadba dhinaca ay u jeensanto ama u liicdo awooda ciidan dhaqaale iyo siyaasadeedba dadka Soomaaliweyn oo antirakoob sax ah lagu hayn inta ay tiradoodu dhantahay durufaha jira awgood waxa intooda badan degan yihiin dhulka loo yaqaan shanta Soomaaliyeed waa Djibouti Soomaaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhulka loo yaqaan Soomaali Galbeed ilaa NFD. Dadka Soomaaliyeed ee aan kor ku soo xusnay waxay kaga duwan yihiin dadyowga kale ee bariga Afrika ku nool, isla mar ahaan taasna mideeya ku hadalkooga afka Soomaaliga. Dhaqashada xoolaha nool ee geelu kamid yahay iyo wadaaga dhaqan iyo diin kaliya oo mideysa. Sida aan sheegnay Soomaaliweyn ma jirto cid luqad ahaan u kala turjunta, waxayna leeyihiin muuqaal u gaar ah oo Soomaalinimadooda laga dheehan karo. Dadkan Soomaaliyeed waxay ka soo badbaadeen jalaafooyin iyo hagardaamooyin fara badan laga soo bilaabo qarnigii 10aad ilaa qarnigan 22aad gaar ahaan wixii ka dambeeyay qarnigii 13aad oo muran xoogan oo ku saleysan xagga dhulka iyo aqiidada uu kala dhaxeeyay boqortooyinkii ka dhisnaa dhulka sare ee Ethiopia muddo dheerna u arkaysay mar walba in dadka Soomaalidu ay yihiin khatarta ugu weyn ee ku soo foolay jiritaankooda iyo danahooda geeska Afrika ee siyaasadeed iyo diimeed. Wixii ka dambeeyay bilowgii saldanadii adal ee ka abuurantay agagaarka Harar kadib burburkii ku yimid saldanadii muslimiintu ay ku lahaayeen waqooyiga Ethiopia qarnigii 13aad ee lagu magacaabi jiray Ifat ama Ovat waxaa qabaailka Soomaaliyeed u bilowday waa cusub iyo halgan adag oo ku dhisan taariikh socota ku dhawaa 7 qarni oo ay kula jiraan labadaas qowmiyadood ee aan hore u sheegnay in ay degaan dhulka sare ee Ethiopia waa amhaarada iyo Tigreega oo iyagu mar walba awoodooda dhaqaale siyaasadeed iyo ciidanba uu ku xidhnaa quwada shisheeye gaar ahaan kuwii ka jiray Yurub oo taageero hagar la'aana mar walba la garab taagnaa laga soo bilaabo boqortooyadii Abasiiniya ee qarnigii 13aad ilaa laga soo gaaro tii u dambeysay ee Haile Selassie 1930-kii ilaa 1947-kii iyo nidaamyadii soo maray xukunka Ethiopia ee uu ka mid ahaa Kimile Zanawi ilaa kamaanta ee Abiy Ahmed waxa shacabka Soomaaliyeed ku socda qorshe adag oo khatar badan leh una baahan in dadka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo uu ka fikiro sidii uu uga badbaadi lahaa waxaan shaki ku jirin in Soomaalinimadu aanay ku soo dhismin ficil siyaasadeed oo ay ku midaysnaayeen qabaailka Soomaaliyeed waxaan sidoo kale shaki ku jirin in qabaailka Soomaaliyeed ay si tartiib tartiib ah uga soo fideen xeebaha ku deedsan khaliijka cadan waqooyi bari galbeed ilaa Djibouti ayna ku qaadatay muddo 10 qarni ku dhow in ay gaaraan webiga Tana ee Kenya laakiin tani kuma dhisnayn dhul ballaarsi ay u dan lahaayeen qabaailka Soomaaliyeed ee aan sheegnay in aanay lahayn fikir siyaasadeed oo ay ku midaysnaayeen oo salka ku hayay boqortooyo ama nidaam dowladeed oo ay wadaagayeen sida kuwii Tigreega iyo Amhaarada ee ka dhisnaa dhulka sare ee Ethiopia balse socodka Soomaalidu waxa uu ahaa mid ay ku baadi goobeen daaqsin biyo iyo baad ah oo ay xoolahooga u helaan kumanay jirin wax damac ah oo ay doonayeen inay dhul ku qaataan qaybtan waxa uu qoraagu ku eegayaa boqortooyadii Ethiopia si aan u fahanno asalka khilaafaadka Soomaaliweyn iyo qowmiyadaha Tigreega iyo Amhaarada waxa haboon in aan taariikhda boqortooyadii Ethiopia dib u raad qaadno ilaa aan ka gaadhno boqortooyadii Aksum oo ahayd boqortooyadii ugu muhiimsanayd ee soo marta taariikhda Ethiopia waxaad qormooyinkeena soo socda ka dhadhansan doontaa sida dhacdooyinkii soo maray boqortooyadan reer Aksum ay saameynta ugu yeesheen khilaafka Soomaalida iyo dhinaca kale qoomiyadahaas Tigreega iyo Amhaarada ee Ethiopianka ah inkastoo aan xilligaas aanay jirin wax khilaaf ah oo ku sugan buugaagta taariikhda inta aan anigu ka akhriyay ayuu qoraaga mawduucani laakiin waxa aan dareemay buu aqoon yahay qoraaga mawduucani Cabdirsaaq Nuure in ay lagama maarmaan tahay in wax laga ogaado taariikhda boqortooyada Aksum mar hadiiba laga hadlayo khilaafka Soomaalida
iyo Itoobiyaanka. Kow, reer Aksum. Aksum waxay ahayd boqortooyadii ugu horreysay ee Itoobiya, waxaana loogu magacdaray caasimadii xilligaas gobolka Tigray ee Aksum. Waxaa la xusaa in boqortooyadani ay soo bilaabantay qarnigii koowaad ee miilaadiga, qiyaastii qarnigii afraadna waxaa la rumaysan yahay in ay qaadatay diinta Masiixiga. Intaanan faahfaahinta boqortooyada Aksum aanan u gelin, waxaan jeclaystay in aan isla xasuusanno si kooban sidoo kale asalka magacyada Itoobiya iyo Habasha halka ay iyaguna taariikh ahaan ka soo jeedeen. Itoobiya waa magac asalkiisu uu luqadda Greek ka soo jeedo, macnihiisuna uu yahay dadkii wajiyada gubnaa, painted faces, oo reer Greek ugu yeer jireen dadkii ku noolaa dhulka Suudaan iyo Itoobiya, amaba dadka madow ee qaaradda Afrika ee dhulkaas ku noolaa. Waxaa la rumaysan yahay in magaca Itoobiya uu bilaabmay qarnigii afraad ee tirsiga miilaadiga, sida ku xusan buugga Itoobiya The Unknown Land, buugga 19-aad. Habasha waxa ay iyana luqad ahaan ka soo jeeda dhulka Carabta, laakiin guud ahaan magaca uu dhulka Itoobiya xilligaas uu caanka ku ahaa waxa uu ahaa Aksum, oo loogu magacdaray boqortooyadii reer Aksum. Aksum waxa ay ahayd magaalo madaxda gobolka Tigray ee dhulka sare ee waqooyiga Itoobiya, balse imika Aksum waa magaalo kamid uun magaalooyinkaasi gobolka Tigray, maadaama ay caasimadda waqtigani tahay Maqale. Waxaa la rumaysan yahay in boqorkii ugu horreeyay ee reer Aksum ee qaata diinta Masiixiga uu ahaa boqor Iisaan sanadkii 304 tirsiga miilaadiga, laakiin waxaad ku arkaysaa buugaagta kale ee taariikhda Itoobiya wax ka qoray in labadii boqor ee mataanaha ahaa ee reer Aksum, boqor Atsbeha iyo boqor Abreha, ay iyagu ahaayeen boqoradii ugu horreeyay ee reer Aksum ee qaata diinta Masiixiga. Boqor Abreha, oo ay taariikhdiisa si fiican uga hadleen buugaagta taariikhda ee Islaamka, Qur'aankuna uu kaga hadlay dhacdadii maroodiga sanadkii caamul fiil, wuxuu ahaa boqorkii reer Aksum ee weeraray Kacbada barakeysan ee masaajidka xurmada leh uu ku yaalo, wax yar ka hor dhalashadii Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Suubanihiinni mudnaa, labadaas boqor Atsbeha iyo Abraha qiyaastii laba qarni ayay ka dambeeyeen boqor Iisaankii aynu soo sheegnay in uu ahaa boqorkii ugu horreeyay ee reer Aksum oo qaata diinta Masiixiga. Sida taariikhda ku xusan, boqor Atsbeha oo loo yaqaanay boqor Kaleb wuxuu ku duulay oo qabsaday qaybo ka mid ah dhulka Yemen, gaar ahaan dhulkii ay maamulaysay boqortooyadii Yuhuuda ee ka dhisnayd Ximyar qarnigii 6aad ee uu boqorka ka ahaa boqor Yuusuf Azar Yathar. Sababta keentay qabsashada boqor Atsbehe uu qabsaday boqortooyada Ximyar waxaa lagu tilmaamaa in ay timid ka gadaal markii boqortooyada Ximyar ay dad Masiixiyiin ah ku laysay dhulkii ay maamulaysay. Boqorada reer Aksum dabcan Masiixiyiin bay ahaayeen, taas ayaana sabab looga dhigi karaa duulaanka reer Aksum ee koonfurta Carabta, inkastoo ay jiri karaan sababo kale. Qarnigii 6aad oo ay awoodda dhaqaale, siyaasad iyo ciidan ee boqortooyada reer Aksum isa soo tartay, waxaa markan la soo gudboonaatay dhibaato weyn oo xataa gelgashay dhulkii ay asal ahaan ka soo jeedeen ee waqooyiga Itoobiya ee Aksum. Imbaradooriyadii Furus ama Persia, oo xilliyadaas ahayd mid ka mid ah labadii quwadood ee jiray, waxay go'aansatay in reer Aksum koonfurta Carabta laga saaro. Persiyaanku waxay sanadkii 507 ku soo weerareen boqortooyadii Aksum ee ka dhisnayd Yemen 8 doonyood iyo 800 oo ciidan ah. Sida ku xusan buugga loo yaqaano History of Itoobiya Marcus, buugga 10-aad, xilligaas ay sii yaraanaysay awoodda boqortooyada reer Aksum oo ku xidhnayd imbaraadooriyadii Rome, Roman Empire, oo iyana ahayd quwadda kale ee loolanku ka dhexeeyey reer Furs ama Persia. Waxaa garab socday in Islaamku ku fidayey dhulka Shaam sanadkii 606 tirsiga miilaadiga. Islaamku wuxuu gaadhay Qudus ilaa Dimashq, caasimadda Siriya. 4 sano kadibna Masar waxay hor istaagtay khilaafadii Islaamka ee ka dhisnayd Madiina Almunawara. Mar haddii Beershiyaanku rideen boqortooyadii reer Aksum ee ka tilinaysay dhul ka mid ah deegaamada Yemen, Islaamkuna kala dhex galay reer Aksum iyo Ruum, taas oo keentay in uu go'o xiriirkii iyo isu socodkii ka dhexeeyey Roman Empire-ka iyo boqortooyadii Aksum. Jihada kaliya ee u furnayd boqortooyada Aksum waxa ay noqotay in ay u soo fido dhinaca koonfureed iyo dhulka Amhaarada. Xilligaas ka hor, xidhiidhka ka dhexeeyey boqortooyadii Aksum iyo Islaamku wuxuu ahaa mid heerar kala duwan soo maray. Boqor Najaashi, oo ahaa boqorkii reer Aksum ee la kowsaday bilowgii Islaamka, wuxuu Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu ku tilmaamay boqorkaasi in uu yahay boqor caadil ah oo aan agtiisa cidna lagu dulmiyin. Waana tii qaar ka mid ah asxaabtu
ay u hijroodeen ee u magangelyada siiyay waxa magangelyo ka helay dhulka boqorna jaashi ee waqtigaas ilaa 40 saxaabi oo uu kamid ahaa Ja'far bin Abi Talib sida ay kutubta siiradu quraan oo ka soo qararay dibki ka jiray Makkah al-Mukarrama ee ay Quraysh ku haysay muslimiintii bilowga ahayd ee rumeyay Nabiyullaahi Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee saaxiibayaal qaybtiina koobaad ee taxanaha dhowrka qaybood ah ee aan ku eegi doono siraaci ama dagaalkii taariikheed ee u dhaxeeyay Soomaali weyn iyo Ethiopia halkaas hayno jooga qaybta koobaad taxanahan waxaan ka soo qaadanay qoraal uu arrinta ka diyaariyay aqoonyahanka Soomaaliyeed Cabdirsaaq H Nure la soco qaybtiina labaad insha Allahu ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh